Everybody say, oh, yeah. Very good teeth. Very quickly, the price was absolutely decent. Best price, in fact, in the whole of Istanbul. Mega dentist waxa ku sugan dhakhaatiirta ilkaha kuwaas oo ku takhasusay dhinacyo fara badan sida implantka, bondingka, Hollywood smile, siliconium, iyo dhaharka ilkaha la dulmariyo. Mega dentist waxa weeye halka ay doortaan in lagu daweeyo dhammaanba dadka ka kala yimaada caalamku. Mega dentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu habboon. Mega dentist waxa uu ku diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo ka soo qaadaya garoonka diyaaradaha ee Istanbul. Turjubaanna ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay ku xulayaan. Intaasi waxa ku raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raali geliya. Clinican Mega Dentist la yidhaahdo waxaan u yimid in ilkaha samaysto. Maxaa la yidhaahdaa kan implant ba la sameynayaa imikayga maqan. Mega Dentist, thank you so much. I got my smile back. Thank you. Waa mahadsanta Cabdisalaan. Waddanka waxaan joogaa muddo adiga ku dhow 4 sano oo aan u imiday waxbarasho. Waa fursad aad qaali u ah oo aad ku daweyn karayso ilkahaaga isla markaasna aad ku dalxiisi karayso magaalada quruxda badan ee Istanbul xagaagan.